وزير كحنانة دا حولها دولت قبلت كجل مدق مدنى عبد الله عبد الرحمن حسين طوطولة أوه لي مامل كدقمة عدادو أيام أنت دقة حد قال اسمها السوق حولها دقمة عدادو ونقنا يسوق يجوه رئي دقمة عدادو يلاطو دت كرر عدادو أيه رئي حولها كوك على جدن شري جد هوستي س يجو نبكو قبي قرحة يربك بل سهد أيه لين سوق قدام يسترين هاي دمان أديجي دي سوق لوجا بهنا عبد الله احمد ورسمي او احمد حب مشروع برواقه ee gacanta ku haya dhismaha suuqa degmada Cadaado ayaa ka warbixiyay qaabka uu noqonayo dhismaha suuqa xoolaha ee degmada Cadaado sidoo kalena in bulshada baahiyadeeda ayadana la dhameystiro maanta waxaan halkan u joognaa marka qayb kamida qaybahaas oo ah inaan hormarino wasaaradda xanaanada xoolaha iyo xoolaha sida iibgeyntood maadaama xoolaha run ahaantii ay muhiimad gaar ah uleeyihiin galmudug dowlad ahaan iyo shacab ahaanba waxaan hadda kor ishay degmada iyo wasaaradda iyo madaxweynaha ay nagu la dardaarmeen in aan wax ka qabano baahida ka jirta meeshan oo suuqa ah waana soo aragnay runtii meel geed hoosiisa oo baahida shacabka aan dabooli karin gudoomiyaha degmada Cadaado Faarax Diiriyo Warsame ayaa sheegay in maamulka degmada Cadaado uu bixiyo dhulka lagu dhisay suuqa una kor joogteen doona shaqada dhismaha suuqa si loo helo suuq xooleed oo leh dhammaan adeegyadii suuq casri ah looga baahnaa waxaan rabaa in aan sidoo kale u mahadceliyo kambaniga contractiga aan qaatay kaahiye ee shaqadan qaban doona waxaan rabaa inaan kula dardaarmo inay shaqadan si hufan oo dhalin la'aan u qabtaan waxaa jira kambaniyaal qandaraasyadan oo kala soo qaatay markii shaqadii ay qabteen shaqadoodii dulduleel ka soo laabtay annagu mar walba waa idin kormeeri doonaa waa idin ku soo laaban doonaa wixii inay u socdaan sidii loogu talagalay in kala fiirin doonaa ugu dambeyn wasiirka xanaanada xoolaha ee dowlad goboleedka galmudug Cabdullaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootole ayaa sheegay in suuqani uu yahay kii labaad ee laga dhisay galmudug oo dhan isla markaana looga baahanyahay dadka reer Cadaado inay ilaashadaan dadka reer Cadaadana waxay u tahay fursad aad u muhiim ah weligeed ma dhicin in suuq xoolaad oo weyn loo dhiso meesha waxa lagu gadaayo waa aragteen annaga markaan Cadaado ilmaha ahayn meeshaas meel u dhowaa lagu gadaa geed hoostiis u ahaa jiray hadda waa geedkii oo siiqa lagu sii noqday suuqana waxaan rabaa inaan idiin sheego waa suuqii labaad oo galmudug laga dhiso horta Gurceel ayaa waxa ka dhisan suuq weyn kanana waa kii labaad oo galmudug laga dhiso kan kala gaalkacdaasna asbuucan soo socda laga dhagax dhigi doonaa marka waxa weeye fursadii u fiicnayd ayaa heshay raacada hadda tihiin waxaan laga rabaa inaad ilaashatiin Raayida Cali Ciise Shabeelle TV Cadaado